odayaashii wax garadka degmada Kalabeer ee gobolka Sool ayaa maanta gudiga nabadgelyada ee gobolka Sool ku wareejiyay furkii ay ku kala qabsadeen culadii dhawaan ka dhacday deegaanka koonfurta gobolka Sool taasoo xukun shariico lagu kala xukumay si nabadda loo adkeeyo odayaasha ayaa cadeeyay inay keeneen wixii lagu xukumay maanta oo ay taariikhdu tahay labadii bishii toddobaad 2017ka waxaanu halkan guddida nabadgelyada ku wareejinay gobolka Sool qoryihii naloo diray ee dilay labada beelood kala furteen intii annagana raacday oo 13 iyagoo cayntoodiya oo dilay hadaanu beesha bahar simanahay haddii la idmayo intaa iyo nabadgelyo sidoo kale guddiga nabadgelyada gobolka Sool ayaa ka hadlay iyagoona sheegay inay nabadgelyada deegaanku tahay mid wanaagsan loona baahan yahay in halkaasi laga sii wado halkan waxa weeye waxaanu kala wareegnay odayaasha sida ay idin sheegeen caqal ku sheegayay odayaasha baharse waxaanu kala wareegnay qoryihii furka ahaa ee colaadii ka socotay waxa weeye hawdka lagu kala furtay ee dhalinyaradu hayeen oo ay dhul badan u mareen dhib badanna ka soo gaaray waxaanu halkan kala wareegnay oo aanu cadaynayna haddaan nahay ciidanka Iblisska iyo guddigii nabadgelyada 13 qori oo small army ah waxa weeye miiska saaran yihiin intaas aanu kala wareegnay waa u mahad celinaynaa xalintoodii beesha Kalabeer waxay keentay hubkii dhibkii dhexmaray ayagii beesha kale hubkii ay furteen ee qoryaha yaryar ahaa oo ka kooban 13 qori aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin ballanta marka hore ahayd wixii hubeel la kala furtay si nabaddu u xidhanto inay qolo waliba keento qoladii kale dhinaca kale waxay balan iyaguna ballanta bara saabka la galeen maalin kadib inay iyaguna keenaan anagoo dee dowlad ahaan ku metelayna halkan aad iyo aad baan ugu farxnay ciidan qaran ahaan oo runtii ficilka iyo hawsha iyo wax ka qabadka nabaddu guud ahaan dalka iyo gaar ahaan tan maanta halkan aan u fadhin hubka lagu soo wareejiyay ee labada beelood ee walaalaha ee gobolka Sool wada degan dhinaca hawdku dhibkii dhexmaray ficiliyan ciidanka qaranka wax ka qabadkiisu si weyn baan u dareenna haddaana guddiga nabadgelyada ee gobolka Sool waxaanu saaka kala wareegnay 13 qori oo qoryihii ay kala furteen labada beelood ee Qeyr Cabdi Bahar Rasame qoryahanna waxaa keentay beesha Bahar Rasame oo ay ku maqnayd oo lagu xukumay oo xukunkii ku dhacay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin odayaasha qoryaha keenay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin meelaha fufuga ay ugu tageen meelaha adag ay ka soo saareen waa dareemi kastaan qof dhalinyaro oo qori furtay inuu ama iibinayo ama hadduu doono xasaynayo ama hadduu doono dib bedelinayo runtii juhdi fara badan iyo dadaal fara badan bay geliyeen ay keenaan waxayna keeneen 13 qori ee caynta ahaa laftigoodii ee ay sheegteen beesha kale walaalahooda halkan mahad gaar ugu soo jeedinay Ilaahay ka sukow cid kasta oo ka qayb qaatay nabadda maanta labada beelood oo ay ugu horeyso xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland oo gudoonka ay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xubnaha golaha wasiirada halka nagu yimi jananka ciidanka qaranka oo isna halka yimi saraakiishiisa ciidanka booliska ee heer gobol iyo heer qaranba oo iyaguna markasta u taagnaa nabad inay noqoto waxaan u leeyahay shaqadaas waa shaqadeenu qaranka u qabanay ama nolo wakiishay iyadina sideed baan u haynaa annagu gobol ahaan iyo guddi nabadgelyo ahaan doorka aan halkan ku leenahay waxay tahay annagoo xukuumaddii metelina heshiisadii la gaaray cidda lagala xisaabtamayo ee dabagelaysa ee fulinaysa waa guddiga nabadgelyada gobolka laamihiisa kala duwan hadday tahay ciidamada qaranka noocyadooda kala duwan iyo hadday tahay mataqaan maamulka gobolkaba waxaanu leenahay beelaha walaalaha nabadda adkeeya axdi baa gasheen ballan baa gasheen nabad baa la waxyay maanta nabaddu waxay u baahan tahay oo keliya waxyaalo yaryar oo harsan oo isdhexgalkii in si toosa la isu dhexgalo socdaalkii aanu ku tagnay maalintii wata dhinaca hawdka waxaa noo muuqanaysay ama noo caddaatay nabad inay si toosa uga ambaqaaday waxaan idin kula dardaarmayaa inaan nabadgelyada ilaalisaan guud ahaan gobolka gaar ahaan meelaha wada degtaan ciidamada amnigana kala shaqaysaan nabadda ay hayaan oo u aragtaan ciidamada amnigu cidda u shaqaynaya inay idinka yihiin cidda u adeegaya in iyaga yihiin gacan weyn aasiisaan mar labaad iyo mar saddexaadba aad baad mahadsantihiin وبالله التوفيق السلام عليكم ورحمة الله